Assalamu alaykum aragtida daaqadaha jajaban waa aragti la xiriirta aqoonta dambiyada iyo dambi baarista oo nafsadeed waxaana sidoo kale u dhigay aragtida James Wilson iyo George Kling waa aragti aad u sahlan oo aan u baahnayn fahan aad u sii badan waxaana sidoo kale muujinaysa in dambiyada waaweyn oo dhami ay ka bilaabmaan wax aad u yar waxyaabo yar yar oo aan ahmiyad sidaasaba la siinin oo la isu geegeeyayna ay dhalaan dhammaanba waxyaabaha waaweyn ee aynu naqaano ilbiriqsiyo isu tegay ay sameeyaan sannado iyo qarniyo urur isu tegay ay sameeyaan buuro unugyo isu tegay ay sameeyaan qof dhan wax kasta oo weyn ama baaxad lehina uu ka bilaabmay meel hoose oo barbilow leh dabka holcaya ee kaymaha guba uu ka bilaabmay dhimbiil yar sida awgeed labadaas aqoonyahan waxay u arkaan in dhibaatooyinka bulshooyinka haysta ee dembiyada dhacaya iyo xasilooni darada keenaya ay ka dhasheen fawdada isdhexyaaca iyo ku dhaqmid la-aanta qaanuunka ay dejisteen bulshooyinku yacni waxaasoo dembiyo waaweyn dhacayaaba waxaa ka dambeeya iyada oo aan dhacdooyinkii yaryaraa ee keensanayay ahmiyad la siinayn ilaa heer uu arrinku gaadho in dembiyadaas waaweyne ay dhacaan si ay fikradaas u caddeeyaan in ay saxsan tahay waxay soo qaateen tusaale tusaalahaasna waxa uu noqday ka aragtidoodaba loogu magac daray waana aragtida daaqadaha jajaban waxaana ay dhigaysaa haddii uu qof jabiyo daaqad qoraarada oo hantida guud ah ama dan guud ee la wada leeyahay ah ama jidka guud ee la wada marayo ka mid ah oo daaqadaas markiiba la hagaajin waayo jabinteedaasna cid dhibsato oo jirdiido la waayo waxay dadka meesha maraya eeshoodu ay ku dhacaysaa u malaynayaan ama niyadoodu ay ugu sheekaynaysaa inaanay cidina danka lahayn waxyaabahan jajabaya iyo waxyaabaha kale ee la midka ah cidka xanaaqaysa oo ilaalinaysaana aanay jirin wax mudnaan ahna aan laba siinaynin danta guuda la wada leeyahay taasina waxay sababaysaa in daaqado badan oo kale ay jajabaan ama la jajabiyo iyada oo aan ciqaabna laga baqanayn cidna la iska eegaynin kii ka cadhoon lahaana uu isleeyahay war adiga waxba kaama aanay gelin oo ciddana inaysaaba ma jirto ee iska shuuri dantaadana raaco wixiba ayaa haba aane sidaas ayay daaqadaas kale ee jabtay waxyaabo badan oo xumaada u keensanaysaa waxyaabahaasna ay waxyaabo kale oo kasii daran u keensanayaan xaalkuna uu marba isu sii tarayaa ilaa guryaha lagu jiro ee la degan yahayba daaqadahooda la jajabiyo gawaadhida la watana lagu daro aakhirkana xarumaha dowladdaba toos loo abbaaro bulshadaasna sidaas ayuu fasahaadku ugu baahayaa oo xataa kii wanaagsanaa uu isu odhanayaa maadiga ayuunbaan weligaaba wax jabinayn oo miskiinnimo lagugu dawgalay oo qof waliba sidii uu waxu xumayn lahaa ayuu falowgeeda qabanayaa aragtidaas markii la sii waday intaas way kasii guda ballaadhatay daaqadahaas danta guuda ee jidka ku yaalla ee jajabayana way dhaaftay waxaana ay gaadhay baabuurta qoronqorada ah ama kharabtay ee guryaha layska hor dhigo ama waddooyinka dhinacyadooda ee halkaas ku abaada meelaha gudaafada ama qashinka lagu qubo ee iyaguna aaga dadweynaha ka agdhow yaalla jidadka mugdigana ee habeenkii aanu leedh ku xidhnayn ee xoogaa qofka maraya cabsida ku yara abuura waxyaabahaasoo isbiirsaday waxay barbilow u noqonayaan in ay dadka maankooda inna cabsi ka dhaadhacdo inna ay danaystayaal wixii dantooda u neegta ay noqdaan oo aanay haddii dariskooda la cunayo u bixin inina ay daalimiin noqdaan oo ay cid walba boobaan dhacaan xadaan jeebsiibaan ama baadhaan amaba ay dilaan waxaasoo dhanna waxaa sababaya waa deegaankaas foosha xun leh taas ayuunba hadhowna sii badanaysa oo dembiyada ah taqaaniid ee dilalka iyo kufsiyada iyo daroogada iyo suuqa madow iyo waxyaabaha la midkaa keensanaysa hadhowna xaafaddaasi xaafadda maafiyada iyo shiftooyinka ayay noqonaysaa aragtida daaqadaha jajaban gebigeedba fikradda yar ee sidaas basiidka waa ayay qabtaa sidaas yar ee sahlan ee xataa dhallaanku ay fahmi karaanna wax way u dhigaysaa markii aqoon-yahanadaas ay dowladaha waaweyn aragtidaas ka qaateen ee ay dhaqangeliyeenna waxay toos u arkeen isbeddel baaxadle oo ka dhacaya aagagii laga fuliyey aragtidaas ee lagu dhaqangeliyey isbeddelkaasina waxa uu sababay in dhammaanba waxyaabihii xumaa ee dembiyo ahaa ay dib u noqdaan oo ay yaraadaan in danta guud ee la wada leeyahay ee bulshada u muuqata ay dayacan tahay waxay sababaysaa in badan ay sii dayacanto haddii daaqadaha xarumaha dowladdu ay jajaban yihiin in daaqado badan la jajabiyo ayay dhalaysaa haddii gaadiidka dowladdu ay kharaab yihiin sida kuwa dowladaha hoose in gaadiid badan ay darewalladu dayacaan oo ay sii kharaabiyaan ayay dhalaysaa haddii dhakhtarka weyn kalkaalisooyinka jooga ay qaarkood isdhigtaan oo sida ay doonaan ay yeelaan in laysku wada daydo ayay sababaysaa yacni bulshadu haddii dhanka wanaagga loo jeediyo way isku dayanayaan haddii dhanka xumaanta loo jaheeyana way isku dayanayaan johorada aragtidani waxa ay ku qotontaa cilmi nafsiga aadamaha weliba laanta sheegaysa in aadamaha uu ku abuuran yahay dareen iyo karaan jecel oo u janjeedho qofkaasi in uu u dhaqmo hadba sida bulshada uu la jooga ay u dhaqanto qaanuunka iyo habdhaqanka guud ee ka jira deegaankaasna uu u hoggaansamo oo uu dadkiisa dhinac ka raaco ama sida ay dhigayso murtida soomaaliyeed in haddii aad tagto magaalo laga ilaa yahay aad isha iska tuurto yacni
qofka aadamaha waxa ku abuuran dareenaya inaanu dadka ka dhaxbixin ee dadkiisa u dhinaca ka raaco haddii uu ku nool yahay deegaan shufto iyo maafiyadu ay taliso waxaa noqonaya qof ama shuftadaas ka mid a ama dadaal ugu jira sidii uu shirkooda ugu ammaan heli lahaa haddii uu joogo dal dowlad dhisani ka talisana isaga ayaa qofkaasi laga yaabaa inuu askarigaba dalka uga ilaalo bato hadba habdhaqanka deegaanka ka jirana waa ka sababaya sida badiba dadka ku dhaqanay ay u dhaqmayaan haddii aad u fiirsato dalalka laga cawdo ee aan xasiloonayn ee laatiinka ama afrikaba amaba yurubta bari badanaa kamaradu marka ay qabato waxaa la arkayaa inay yihiin deegaano aan isha u roonayn dadka jooga ay yacsuman yihiin labis qurxoon aanay sidan dhismayaashu ay si u yacsuman yihiin gidaarada ay wax ku qorqoran yihiin qashin iyo waxyaabo la mida oo bilicda aaggaas ka dilayaana ay yaallaan taasina waxay nafta aadamaha ku dhiirigelinaysaa in aanay dhibsan wixii xumaanaya in uu qof waliba qashinka barta uu marayo ku tuuro iyo inaanu dal iyo dan midna danaynin halka taasri digeeda waddamada fahmay ee dhaqan geliya qaacidadani ay gidaarada qoraalladii ka masaxeen oo ay nadiifiyeen jidadkii inta ay dhiseen ay had iyo jeer maydhayaan ama ay xaadhayaan wax kasta oo cilladooba ama xumaadana isla markaaba ay degdeg u hagaajinayaan inta aanay isha dadku qabanin qashinkana ay u sameeyeen meel ku habboon oo surin walba taalla oo la iskaga rido dadkooda ay u sameeyeen sharci ganaaxa oo qabanaya qofka qashin jidka ku tuura ama waxyaabahaas la hagaajiyey xumeeya taasina ay dhashay qofkiiba isaga oo aan sharci ka baqanayn inuu iskiisa isaga ilaaliyo inuu qaladaadkaas sameeyo inuu damiirkiisu ka hor joogsado inuu caagad uu wax ka cabay jidka ku tuuro haash sigaar uu ka laastay uu waddada ku tuuro wax kalena warkoodaba daa ay sababtu tahay waxau noqonayaa qofka keliya ee sidaas samaynayaa indhaha dadkuna isaga ayay wada qabanayaan xishood iyo yaxyaxaadna uu ka dareemayaa magaaladii ugu mudnayd ee aragtidaas lagu fuliyey oo ahayd new york 98-maadkii waxa ay caan ku ahayd dhaca boobka dilka iyo dembiyada kale se markii aragtidan lagu fuliyey ayay noqotay magaalada aynu maanta naqaano ee new york xataa magaalada aad joogto xaafadda aad hadba ka maraysaa waxa ay ku sheegaysaa dadka degani nooca yihiin haddii aad xaafad dhismayaasheedu bilcoon yihiin jidadkeedu nadiif yihiin qashinku meel lagu daadiyo uu leeyahay oo habaysan oo waddooyinkeedu ay ifayaan aad marayso waxaad dareemaysaa in xaafaddaas ay degan yihiin dad nolol u diyaarsani in ay ammaan tahay inaad si kalsooni iyo nafis la u dhex mari karto intaasaad maraysana waad ilaalinaysaa nidaamkeeda oo waad kala xishoonaysaa inaad qashin ku tuurto halka taasli digeeda haddii aad marayso xaafad dhismayaasheedu ay yacsuman yihiin jidadkeedu ay god biyo fadhiisan iyo dhooqo yihiin qashinku uu dhan walba daadsan yahay aadan adiguna dad iyo deegaan toona ixtiraamayn xasilooni iyo kalsoonina aadan ku soconayn ee adiga oo dig iyo difaac ku jiraad dhex marayso wixii qashin ahna aadan kala xishoonayn ee aad ku daadinayso halka aad marayso waxaan filayaa in iminka aad dareensan tahay sababta qofka soomaaliga ahay marka uu dalkiisa ka baxo ee dal kale uu tago wuu yahay qofka ugu sharci ilaalinta badan ugu nidaamsanaanta badan ugunaanshaxa wanaagsan ee aan deegaankaas uu joogo badanaa sharcigiisa ku xadgudbin marka uu dalka yimaadana uu u yahay ka koowaad ee sharciga gaadhi wadista jabinaya ee magaalada sida uu doono u dhex maraya ka koowaad ee qashinka jidka iyo meel walba ku daadinaya ka koowaad ee waxlaaluushaya iyo ka koowaad ee xumaan kastaba horboodaya sababtu ma dheera waa deegaanka deegaanka ayaa qofka kalifaya haddii aad caagad biyood ka laasatay aad istiraahdo meel qashino ku tuur oo la lugee cabaar magaalooyinkana waad ka waayaysaa meel aad caagadaas ku tuurto oo qashinka loo diyaariyey waxaad ku qasbanaanaysaa markaas inaad caagadaas faris magaalaha iyo barta magaalada ugu wanaagsan ee aad marayso aad ku tuurto iyad iyo qashin kastabana aad halkaa dhigto markaynu nimaadno jamhuuriyadda barakaysan marka jid iyo waxaasba laysla dhaafo gurigii lagaga dhawaaqay ee burco ku yaallay ee ahayd inuu noqdo xarunta ugu mudan dalkaas ayay ciddii ka warhaysaa garanaysaa sida uu yahay macdalla dal kale oo la ixtiraamo haddaba waxaa la yaab leh in aragtidan daaqadaha jajaban ee aanay deegaanka iyo habdhaqanka bulshada uun ku ekayn ee xataa shakhsiyadda qofka ay u dhaadhacayso oo dadkana qaab aragtidan waafaqsan un aad ula dhaqmayso tusaale waa tala yidhaha dadka labada meel bay u joogtaa waxaa jira qof kasta oo xidhiir idinka dhexeeyo waxa uu doonaba xidhiirkaasi ha ahaado ee luuqadeedin mideysa oo aad wadaagtaan iyo ixtiraamkaad qofkaasi soo haysaan heerka uu joogo waxaa jira qof cay kugu salaamo marka uu ku arko ama hooyada waxaa ku sameeya inuu ku yidhaahdo aan kaala waaban amaba qof aadan adigu haddaad doonto kala waaban inaad hooyadii caydo sababtuna waa in markii koowaad ee uu sidaa ku yidhi ama aad ku tidhi aadan ka cadhoonin oo aadan u muujinin hadalkaas inaadan u qalmin oo uu gef kugu yahay daaqadaas markii uu jabiyeyna inuu iskaga celceshado oo daaqado badan uu jabiyo dhibaato sidaas ahba uma aanu arag halka qof kalena in kor aad ula hadasho aad kala waabanayso oo aad kala xishoonayso maadaama aad ogtahay in kayradu isaga ay u tahay layn cas iyo khad guduudan oo aan looga tallaabi karaynin yacni xataa karaamada ay dadka kale ku haynayaan waxay ku xidhan tahay daaqadda koowaad ee ay kaa jabiyaan falcelinta aad ka siiso marka koowaad ee uu qofku kugu xadgudbo haddii aad tusto inaadan xadgudub aqbalayn qofkaasi qadarin weyn ayuu ku ahaynayaa oo mar dambe sida uu kugu dhacdhaca way adkaanaysaa almuhim maanta ma jirto cid soomaaliya uga baahi badan aragtidan inay dhaqan gashaa
dowlad ayaan dhaqan gelin kartay waxba yaan shacab lagu canaanan shacabku hadba dhankii loo jiheeyo ee dal iyo dad adduunka saameyn ku lehna noqon mayno ilaa horta aynu garanno qiimigeenna kadibna sii qiimigeenna waafaqsanaynu u dhaqanno wasalaamu calaykum